xaaliyaha guud maamulka degmada docol iyo bulshada qeybaha kala duwan salaadiinta odayaasha dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda anqaaliga ah waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkan inaan marka hore ka bogaadiyo uga mahad celiyo macallimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee daraawiishta galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda galmudug uga qoran baaldahba inaan aragnay ciidamo afar bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada docol gaar ahaan xerada indhaqaris ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanna aguda arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen goobtan ka muuqatay waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishabriile tababaran gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen qaybsii ugu horreysay galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldaaba. Sida horaba loo xusay ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay intii ay u idmanaayeenna u dhaartay waxaan ka rabnaa ujeedada maanta halkan ciidankan uga soo saarnay tababarka kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mid a galmudug. ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta galmudug iyo soomaalida difaaci lahaa una ilman una dhaartay. Laga bilaabo halkan oo galabtay ay ka dhacday dhaartii iyo waajibaadkii saarnaa loo dhaartay saacaddaas laga bilaabo waxaa tihiin ciidamo dowladda galmudug gudanaya waajibaadkooda aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, sugah amniga galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinnu, kalsoonina waa ku qabnaa. Sida la sheegay saacadda laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda galmudug. Tababarka dugsiga indhaqaris qaybtiisii koowaad waa noo soo xirantay, ciidamadanna waxay u dhaqaaqayaan inay gutaan waajibaadkoodii, ka gutaan qaybaha kala duwan ama meelaha loogu talagalay. ciidanka daraawiishtu ay aad ka qayb galaan amniga sugintiisa iyo xoreynta dalka. ciidanka maleysku cutubkii ugu horreeyey ee halkan ka soo baxay u jihaystaan ka difaacidda biyaha galmudug iyo guud ahaanba soomaaliya sharci darro iyo ku xadgudub inay ka difaacaan. Tababarku waa noo xiran yahay, waajibaadkiina waa sababkaan qaadanay. Saraakiishii iyo dhammaan hawlwadeenadii hawshaas soo gutana si aad iyo aad u qiimo badan baan ugu mahad celinaynaa, waana abaal marinaynaa. Dalacadahoodii iyo darajadoodiina waa helayaan, xaquuqdooda dhammaystirana waa helayaan. Nima meeshii waajibkii soo ku gudanayaa, dugsigu waa noo xiran yahay,
هوشو شغلنا ونفرطه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.